حمر عدو أنا هين بملهم سوماليا يا أحمر هذا أحمر هذا نحكت كم ده هنا سومالي أساس مدين حمر قرمة عدو نغطي لا نقولش مسكين تعال حمر هذا هنا في طلوك أنا أيده للطمو قرمة عدو نغطي صدنا صنع كبر جبت للوهايا هذا أنا بابا وأنا للطمئيو سأنا نلاجلا يا مجد تاسو حكينا يسا عاصمة السيدة هذا بقى القرآن كحوك عبر السيدة هو يضع وكله وما كان ربك ليهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا حتى يبعث في أمها أمها محلقة وضع أي في عاصمتها وهي مرك هو يدي داري هو يدي أمت هو يدي مرك مقالة المقدشة يا حمر وصومالي أي هو يوتاه مرك هو يدي محلو يقانا ويستمر بضانته وعلقوا منطقة يا ويسكر لقيا ترتيب تهذا مشكلة ما قمت المي هذه لكم منطقة موقت هذه مرك حال ربا منطقة ترتيب لسكر لقوا لسود القاتو صومالي أردن أي هل كان أي أوتاه أمت أي أوتاه هو يوتاه ولو هذا ينهي وحيو بانتا مركا هو ينمت كاس إن لغو احترامه صبرك هو ينمت وكم وقضا مركا إن عن هكاس لور رارين سو ماذا حكوم مع ماذا والدوك سنة يان لدعرونين أرين وإذا ما ندون تاية هذا الله ملفوك تقايا يان لغوالين وما دا إسو سوجيد كيذا ولا علين تيذا ورمحاينا قد نحي إساس متك هلين لو فهمو قفكي يعني هذا الآن في عنين وما دا كوي دا هذا أساق النفس دي سوم متلاورت ومدى انت الشرق هذا ميل فريستي والصحافية صوت صارتي مجرته ساس درادة قفكي اسكاها الله سكا ولا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى قفوا البوحة سو كسبدوا له من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها مثلا اسكوحا مبارا سوى مالذين وحاني باتت أغب بحلانا وحيتها وحي والاسكو قاضايا مثلا قف دلايا لما دهايا قاتلكنا وحدي لما دهايا وحاليه قبيل ده انت لو ساريو خيه بلا نين نجدلي ريه نينك مدلي نينا نينك ادلي خيه بك لو ساريو حتى انسان سنه وحي دم وتاهي كي وحدلي ما هي لو هو هلايا دلد وين او هرسدو اسغي كو دخدومنايا لان لما داي موقت مغيسا فلان بن فلان وحدلي لما داهايو ما لا داهايا خيه بلا نين دلي تاس ما هي كينيسا ماركا خيه بلا ما نين دلي ها خيه بلا كلو ميل اسك سوقدو الي الي إن سن لدلي ومحل لدلي أنا قبيلة لدلي أنا قبيل أنا قبيل قلت له أنا قبيل محيطة قف كان دم بيجو وجري محيطة دم بيجي شو حيوي هاي إنه هير كاس كده الشيء أواي مسائل كده لي إسكم ولا دليني إلهي كده لي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إنا أكرمكم عند الله أتقاكم مرك فعل إلهي وسميه قف دم بيجو ما ديكر ولا ما ديكر محيط هير كاس قط هاي درادة لا قط دمنا قف كير هذا هدو آخر مرك اللي تقو خيركو مركل السؤال أيو خيره بلو صف صوّق على لما دهايو ميزانك حسنات كنا إسكو صو دردرو هالمرة لدين جملينا لبيه مايو وكلهم آتيه يوم القيامة فرد قفل بكل جا يؤمن عيا مرك كل جا ما دام إيمان دوت قبر يعني كل جا أدقلي دونجي دم بهدو وعذيل الولا قادي دونين خيره بلا أنا عيدرادة وحكوس كوتر ميسة هكودن بابين فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءل مرك ساس درادة قفك هذا الحين يرى هذا أستغى هكو كوبناتو هذا مثلا قفا وحدها هيا مثلا سوماليا هي أحمر هذا أحمر هذا نحكت كم ده هنا أستغى اللي رأي بس كوا سوى بولي وحيليهم سوماليا أنا أساس رأي سوماليا أساس مدين ماذا أساس يري خاي يسوع عبري أستغى اللي نغطي هذا أنا وذوقت هنا يعني فنانين فنانين نجا سوماليا هذا نهار تعقينه جوان فنانين تحينه جوان بقى لقوما بت يعني dad waxa loo arkaa iska ciyaaraayo oo masiir umadeed iyo wax ku saabsan iyo war meeshan odayaal iyo umad hoggaamiyashood iyo ayaa meeshan hada fanaano waxa bal isku hayso war adiga maxaa rabtaa bulshada bulshada waxa leey war kuwan yeedii lugoynin war kuwan yeedii fidnaynin warsay habkay u yaani ma asturna gabdhuhu fanaan markaa dilay say u heesayna say taay culimada dhan waydiyeen sidaan diintu maxay ka qabtaa dadka kulli waxay dhaheen bi ittifaq sidaan ma banaano marka si aan banaaneen qof si ku yiri inaga ma qusayso inaga waxaan qusaysa si banaan oo caadi ah qof ku si u yaalo laakiin qof marka roo ku dhalisaneed waaqaca uu ku jiro iyo waxa uu sameynayo warkiisu asay ku koobantahay saas raad umada Soomaaliyeed waa walaalo waa raxin yaa dhigi kar raxin manin Soomaaliyeed dhan isku wareegita kuwa wayn is wareysanayeen mooga hadda is wareystaan way isku soo dhacayaan meel fog ma kala jiraan marka saas daraadeed dadka akhyaarta odayaasha waxay dhahaan markay ku xanaaqsan arkaano waxba ismaaniin waxba ismaaniin dhahay waxaanu dhageysu waxaanu sunnaa ma taqaan adiga hay maxaan sunnaa wax
biyana ayna dhaqin birna ayna goynin ayaan sunna maxaa way waxaas waa riximka dhiga soomaalinimadka adi iska dhaqdo kaasi musuqshinta aad gasho shaambo soo qaado ma dhaqi kartaa ma dhaqmaayo min diinta soo qaadato soomaalinimadka ma iska jari kartaa iska ma jari kartid afka aad ku hadlaysaa soomaali ah ayaad iska jari buu kaas waxa ayna birina goynin biyana dhaqin ayna ga dhaxeeyo adi waa kaasi kala googoohe ma kala go'ayso marka walaala la yahay walaaltinimana wax ku fiican tahay haddana cid is haysata ma jirto reer walba magaalada asagu degan yahay asagaa degan waxay is haystaba hadda marba jibhaday intii lahaataan isku duulduuli jiray soomaa hadda reerihii meel isla deganaan baa isla laynaaya kuwaas waxay u baahan marka la yidhaho war dhulkaana uu idin deeqaa nabadna uu idin ku deeqaa walaaltinimadu ku deeqaa waxaan xamiyatal jaahiliyat ahe yaa reebel iyo rahebeleen diinteena islaamku ma qabto nabiga sallallahu calayhi wasallam khudbatu xajatu wadaac ugu dambaysay ayuu ka beri noqday wuxuu yidhi anaga igama tirsano ummadaydana kuma jiro laysa minna annaga nagama mid aha man daca ilaa casabiya qabyaalad qofkii dadka ugu yeera annaga nagama mid aha hadduu nebi maxamed yidhi igama midtiin xaggeed aadi markaadi soo ummatu maxamed matiyo nabiga soo ma rabtido inuu kuu shafeeca soo ma rabtid limaada marka aad wixii uu ka digay aad ugu sii ordaysaa oo lagaa kari laayahay marka si kasta oo loo warwareego ma dhaafayso ugu dambaysta soomaali warku way dhammaysay intaas marsay isu dagaalayeen kuwii dagaalka ku rafaaday cali bal soomaali ka waran markaas oday wuxuu yihi soomaali fiiriyo walaalo waxay ku dhaanto waan waayey soomaali waa la soo tijaabiyey walaalo waxay ku dhaanto waa la waayey ciddii marka walaalo wax ka duwan wax ku keeni karta bal ha ku keenta aragna ma ku keeni karto si loo rafaaday loo rafaaday waqtigi la dheeraanaya ugu dambaystana soomaali waa isdhexdeysa hadda waa kana soomaaliya kala celin kara inta siyaasadda xagga inaga dhig soomaalida kale ka waran waa la soo dhex maraa diyaaradaha loo kala gooshaa waa la kala ganacsadaa waa la isbooqdaa waa la kala guursadaa waa inta siyaasadda war meesha aad joogteen haddaad doontaan iska joogo cidin haysta male aan iskaashano walaalo aan ahaano intaas maya walaal ma ahaanin waan kala go'aynaa waay haddaan kala go'ono wax aan ku weyna wada jirkeena soomaali waan yarnahay geeska afrika dad yaraanahay innagoo wada jirno oo shantii soomaaliyeeda yaa laynaga badan yahay haddii lasii kala qoqobo qolo walba hoosta iska dagaalaysa marka haddaan isu dayna xataa ka soo qaada waqooyiga haddii laisu daayo isdhaac isma raacayaan waa la isdagaalaya waa haddana waa la isdagaalay markas haddaan kor aad u bixi weydo islaamnimo soomaalinimo halka haddaad aadi weydo oo hood uga soo dhacdo inta isla meesha isla joogto ma haddana isku dhacaysa marka soomaali waxay ku maamaa waxay yidhahdeen ilma adeer isma indha buuxiso war ummadaa kala dhexgala soomaaliyey in gaar ah isu marinay haddaad gaar isu baxdaan xataa booliska laga cabsan maayo marka ilma adeer la yahay booliska duyira waan xiraaya waraado in hebel maayo xiraa taagantay baadiga inay hebelu noqona boolis ma noqonaayo laakiin wuxuu boolis ku noqonayaa mid aan ilaa adeerka ahayn oo soomaali ah markuu booliska yahay waraa booliska na soo wacay booliska na hays ala dhahaya laakiin markay xaafaddii isku noqoto inay hebelu baad noqonay marka adeer isma inay buuxinayaane ummadda intii lakala dhexgalo oo la isku daro oo walaalo la ahaado haybaddii ummadda halkaasay kusoo noqonaysaa saas ha loo wada shaqeeyo islaamka suu qaban ha lagu shaqeeyo almuslim akhul muslim ha lagu shaqeeyo culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada soomaaliyeedna waaqac aan ku jirno xorriyad loo dabaaldego hadday jirto way sheegi lahaayeene hadda waxaa waaye aan ooya albaabada ii xira maqla jirti aan ooya albaabada ii xira meeshaan taala waddankii oo qabayl qabiil isu laynaaya dhaqaale xumo waddankii ka jirta ummaddeenni oo yacni rajabeel uu jiro waxaasoo dhan ina wada isugahay inagoo dhan isu wada tagnay ayaa dhibaatada ina haysata aan u baahannahay dad aan kaashanno oo wax inagala qabta marka haddaan inaga sii kala qoobna meel ma gaarin marka ilahay towfiqdeena waafajiyo xorriyadda rasmiga ahayd ummaddeena ayada isku tashato oo waxeeda qabsato go'aankeeda ay leedahay allah ina gaarsiiyo ilaahay dagaalada socda ha qaboojiyo inta isdagaalaysa qalbigooda allah isu soo jeediyo inta dhibaataysan dhibaatada allah ka qaado dadka bannaanka inooga maqan meesha ay joogan allah ku ammaansado caruurtooda allah u ilaaliyo islaamnimada allah ugu sugo waddankaas falastiin ee ehel gumaadahayna ilaahay gumaadka ha ka qabto ilaahay ha u kaalmeeyo dhibaatada allah ha ka qaado cadowgooda allah jebiyo muslimku meel uu joogaba allah quweeyo sallallahu calaa sayidina maxamed.